kada kala soo qayb galo furitaanka aqoon isweydaarsiga ama shirkan la qorsheynayo 3 bilood oo soo socota, wixii hoggaanka socdaalku uu rabo inuu qabsado, laguna xisaabtamayo wixii ka qabyoobay ama laga qabtay 3 bilood ee lasoo dhaafay. Wa ilaahay mahadiis weeye inaan mar labaad kala soo qayb galo. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto dhowr qodob. Mid waxa weeye taariikhda hoggaanka socdaalka oo aan ka ahaan jiray dadda lagaga badan daada, haddaan sheego kuway soo eegaya marka waqti hore ahayd. Waxa muxuu ahaa bareyaha guud, hadda aan ka maqlaayay inuu yiri 52 fareed baa maanta garoonka ka duulaya. Waxaa ilaahay mahadiisa iyadoo wiigii 2 dayuuradood ka duulaan ama maalintii aan waxba ka duulay ama hal xabo ka duusho inaan garoonka joogay oo aan madax ka ahaa, ilaahay cibrigaan soo gaarsiiyey maanta, iyadoo 52 muxuu ahaa dayuuradood fareed ka duulaya, ilaahay soo gaarsiiyey horta mahad leh. Xitaa muxuu ahaa laama hadda ka furan hoggaanka hay-adda socdaalka ee marka la isku daro safaaradaha iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada iyo xamal marka la isku daro tiradoodu meeqabisa gaaraysa, waxaan u maleynayaa hadda iyaguna 52 waa ka badan yihiin. Waxaan markaa ka shaqaynayay iyadoo hal keligeeda aanu ka shaqaynaynay. Marka waa meel aanu taariikhu leenahay oo ruudkeenna ahaa, waana ku faanaa markii aan ciidamada kale la jooga inaan ka tirsanaan jiray hoggaanka socdaalka, welina sidii aan uga tirsanaa. Inta haddaan ka gudbo ciidanka booliiska, wuxuu wada shaqayn ka dhexaysaa hay-adda socdaalka. Meel walba oo ay joogaan hoggaanka socdaalku waa joogaan, muxuu ahaa ciidanka booliiskana waa joogaan, maxaa yeelay iyagaa xoogu ah oo indha u ah. Muxuu ahaa weligoodna waa wada shaqayn jireen, saasay wada shaqayn jireen, hadday gobol tahay, hadday xuduudta tahay, hadday aeroborka tahay, wada shaqayn fiican baa ka jirta, awalna waa ka jiri jirtay. Waana noo qorsheysnayd, waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hoggaanka socdaalka uu leeyahay, shuruucaha aanu aada u fulinno inay ka mid tahay, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Dalkeenna amnigiisa waxaad u maleysaa in lagu soo duulay ama xuduudaha laga soo galaba dayuuradaha lagu yimaade, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waa. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro, dalka hore markiisa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagiina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran, xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka, dadka soo gelaya inay kontaroosho, puliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aada bay muhiim tahay dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Aada baan ugu faraxsanahay qorshaha hoggaanka hay-adda socdaalka ay dejinaysa, ejensiyaduhu ay dejinaysaan 3 bilood soo socda. Puliiska naftiisa qorshe noocaas oo kale ah ayaanu aanu leenahay. Waxaa hadda ku socda puliiska reform. Reformkaasoo macnihiisu yahay in qaabka shaqada loo qabto in wax laga bedelo, cidda qabanaysa in wax laga bedelo, iyo sida loo maamulaya hantida guud ee booliisku leeyahay, hadday gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, waxa laale wixii hanti ah oo booliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay, hadda qorsheynay
hoggaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hoggaan hebel taliyaha loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin dhalaale ninkii doona boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane hay-ado badan qaaday, hay-ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Anagu magacyadaanu geynaynaa waxay ka mid tahay rifoorka, si qofka meesha loo dhiibaya uu yahay qof ka bixi kara xagga ammaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Rifoomkay ka mid tahay marka waxa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinkaad taliyaha hoggaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalkii jinsiyaduhu diyaarinaya, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan, waa qorshe dadaan qorshe lahayn oo iska socda. Waqtigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leeynu joognaa waqti la xisaabtamo, waqti hanti ahaan, shaqa ahaan. Reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waqtigu yimi iyo waqtigu ka baxay, in loo shaqeeyo dowladda boliisku ka shaqeeyo waqtiyadii loogu talagalay, intii loogu talagalay inuu shaqeeyo, oo la ogaado nin walba meeshii uu joogay waqtigii loogu talagalay inuu shaqeeyo. Reformkaas waa reform dhib badan. Wax kasta oo aada isbeddel ku samaysana waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Muxuu ahaa dad bay danihiisa ka hor imaanaysaa, dad bay danihiisa ka hor imaanaysaa, dadkaasaa qaylinaya, dadkaasaa muxuu ahaa waxay barteen oo weligood wadeen bay rabaan inay weli kusii socdaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintu adkaysi inay ulahaadaan waxaa ka imaanaya reactionkaas, oo aan rabin horumarka in la gaaro, aan rabin wadda in la sameeyo, aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maaraynta shaqada. Dadka horsoonaya inay mas-uuliyiintu u adkaysato isagana reformkaasaanu wadnay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa idinka magahaad celiyo sidii naloo ku soo dhaweeyey saaka halka agaasimaha guud hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka aanu saaxiib nahay, wada shaqeyno muddo badanna aan shaqeynaynay. Waxaana rabaa inaan ku dhawaaqo in shirka maanta uu idiin furay.